السلام عليكم saaxiibayaal kusoo dhawaada qisadeena maate qisadan waxaan kusoo qaadanaynaa qiso aad iyo aad u xanuun badan waana dhacdo ka dhacday wadanka Jarmalka waana dhacdo ilaa iyo haddana kiiskaasi lama xalin sababta loo xalin iyo meeshay ka dhacday intaba ayaa rabaa inaan kula wadaago fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga waxaan kaa codsanayaa adigoo mahadsan inaad subscribe saartid muuqaalkana like saartid si uu u gaaro meel dheer igu dhiirigeli walaalkaaga baan ahay waana ku mahadsan tahay bal aan guda galo sheekadeena ama qisadeena dhacdadan aad ku xanuunka badan waxay dhacday 1922 Maars 31 ayay dhacday waxay ka dhacday goob beereed ah oo lagu magacaabo Hinterkaifeck Bavaria Germany dhacdadan waxaa ku dhintay ama lagu baabiyay 6 qof oo ka tirsan hal qoys ayaa lagu baabiyay haddaba 6 qofood yee kala ahaayeen ayaa rabaa inaan idin sheego iyo da'dooda aabaha guriga waxaa la dhihi jiray Koreban oo jiray 63 sano xaaskiisa waxaa la dhihi jiray Gazilia waxayna jirtay 72 sano gabadhii Victoria 35 jir ayay ahayd caruurtu waxay ahaayeen 2 caruur ah shaqaalaha gurigana waxaa la dhihi jiray Maria waxayna jirtay 44 sano dhacdadan waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan markii la geystay dilkaasi dadka oo dhan la yaab ayay la noqotay balse inta ana kaaga hordheen waxay ka bilaabatay sheekada gurigaasi dadka ku noolaa waxaa soo martiyay ninkaas ayagu aqoon umaysan lahayn wayna soo dhaweeyeen raashinkooda ayuu cunay guriga ayuu la joogay maalmo sida dadka agaarkaasi ka dhawaa ay sheegeen inuu gurigaasi nin martiya u yimaaday ninkaasi laakiin cid aragta ma jirto markuu yimaaday cuntadiisii ayuu cunay si degan ayuu u joogay maalmo kadib waxaa la ogaaday gurigii inuusan qofla ka soo bixinin wax shanqarina ka yeeraynin isla markaana dadka u dhawaa ayaa imaaday gurigaasi si ay u ogaadaan xaaladda meesha ka jirta waayo xalay oo dhan waxaa ka yeeraya guriga dhexdiisa khaylo iyo wax cabsiya dadkuma ay fahansaneen waxa ka dhacayay ay u yimaadeen gurigaas si ay u ogaadaan xaaladda jirta iyo waxyaabaha meesha ka socda waxay ogaadeen xaaladda meesha ka jirta isla markaana waxay wargeliyeen ciidamada booliiska ciidamada ayaa yimaaday waxaan halkaasi loogu yimaaday 6 qof oo qoyskaasi ka mid ahaa shaqaalihii iyo 2 caruur oo dhulka yaal oo wada meed ah wuxuu ku dilay bahalka loo yaqaano garweyne ama geedka lagu qodo dhulka saa u taqaanid Soomaalidana waxaan u naqaanaa garweyne bahalkaas ayuu ku dilay wuxuuna u dilay si naxariis dara ah ilaa hadda lama oga sababta loo dilay qoyskaasi sababta uu ninkaasina u soo ogaarsaday in uu u baabi'iyo qoyskaasina cid ilaa hadda tarintayna malahan kiiskaasi waa la raadinayay muddo aad u badan cid hal arin ah ee familkaasi ku saabsan dhibaatadooda xalisayna ma jirto inaysan cidna ku guulaysanin qof kastoo loo dhiibayna uu guuldareystay waayo hal caddeena ma uusan reebin qofkaas lagu raadraaco meeshana kaamira kumaysan xirnayn ilaa hadda qof aragtayna wejigiisa ma lahan laga yaabaa inuu nool yahay laga yaabaa inuu waa hore dhintay balse dadku ma aysan arkin wax caddeena ma laga yaabaa qofku wax dilayba inuu asagana isdilay dabcan laga yaabaa laakiin lama oga balse dadku waxay sheegayeen inuu qof saa'ida yimaaday ee arkeen laakiin wejigiisa aysan hubin wejigiisana si fiican u aqoonsan karin waayo kuma aysan mashquulin markaad qofka attentionkaaga aad soo jeediso qofka aad ku mashquushid ayaad ogaa kartaa qofkaasi wuxuu yahay ama aad aqoonsan kartaa balse dadka oo dhan way arki jireen dad marti inay imaadaan baadiyaha dadka markay tagaan marti ayay u noqdaan dadka baadiyaha ku nool sidaas oo kale ayuu asagana ku ahaa meeshaasi waxay ku leeyihiin martidii hore imaan jirta unbaan anakana u arki jirnay cidna ma aysan ku fikirinba nin inuu yimaado martiya ayaa lay doono caruur balse saaxiibayaal sheekadaasi way dhacday waxayna ka dhacday Jarmalka waxayna dhacday sidaan kuu sheegaba 1922 Maars 31 markii dhacdadaas dhacday markii la kari waayay baaritaan badan la sameeyay ciidanka meel kasta ay galeen wax kasta ay raadiyeen ee wax caddeena ay waayeen kiiskii oo dhanba halkaasi ayaa lagu xiray gabigiisa waa la joojiyay waxaan dhaqaaqaynin maadaama geedkaada dul taagan tahay wax uusan kaaga soo bixaynin inaad sii taagnaatid mararka qaar ma fiicno waa inaad iska dhaaftaa kiiskii ugu halista badnaa ilaa haddan aan xal loo helin dadka xaaladaasi la socday aad ayay uga baqeen aad ayayna uga argagaxeen shacabkuna aad ayay isku ilaali jireen qof kasta qof marti u yimaadana qof soo dhaway jirtaa ma lahan saaxiibayaal qisadeena ama dhacdadeena la yaabka leh halkaasi ayay ku eg tahay haddii aad muuqaalka ku caajistay iga raali noqo haddii aad ka hesheen fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid subscribe saartid si uu u gaaro dad badan fadlan iigu share garay hal qof ilaa 3 qof waan walaalkiina oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo